gudoomiyaha iyo duqurba joogta Soomaaliland Cabdi Cabdillaahi Dayax Wareer waxaa maanta ku qaabilay xarumo milgeed xubno ka mid ah dalada Soomaaliland Society in Europe ee magaceeda loo soo gaabiyo SSE. Hormudaha gudoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Yaasiin waxay labada dhinac ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka iyo duqurba joogta iyo dalada jaaliidaha Soomaaliland ee Europe ee SSE. Dhinaca kale wuxuu gudoomiyaha ururka qurba joogta jaaliidaha Europe ee Soomaaliland oo weheliyaan xubno kale xaruntooda kulan kula yeesheen dalada ururada bulshada rayidka ee magaceeda loo soo gaabiyo sansof waxaana agaasimaha daladaasi maxamed axmed maxamuud barwaani ka wada hadleen iba furka hanaan cusub hoosta ka xariiqaya wada shaqeyn buuxdo oo dhinac kastaaba la isku afkartay dhaqangelinta isla maantaba ururka jaaliyadaha Soomaaliland ee Yurub waxaa lagu aasaasay magaalada Leiden ee waddankaasi holan sannadii 2011 oo ku beegnay sanad guuradii 10aad ee 18-ka May hadda wuxuu kulmiyaa jaaliyadaha 11 waddan ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada Hargeysa.